السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أصحاب تشرفت له أو كحرا Greenways Online Academy Welcome back again آدي آد أي فرحادي وطهي إن المانت عن إذن لو داغو مقال قروح بدن مقال كسو عن ربا إن كسو بندقو إريو بدن عددكو أي إسكو قلدان سيد الله استعماله معنى أحان إريو سوى أي إسكو دويهين حدب إن شاء الله مقال كان أي ربا إن كوكال عدايو أفر إري أو رومانت إن مارتي عن سفي عن aan macna ahaan aan u barano iyo sida loo isticmaalo hadaba marka afarta eray aan maanta baran doono waxay kala yihiin a little little iyo a few iyo few hadaba insha Allah marka muqaalkaani ayaan ku soo koobi doonaa afartan eray waa afar eray oo macna ahaan isku dhaw laakiin insha Allah waxaan baran doonaa in ay kala duwan yihiin sida loo isticmaalo hadaba haday tahay marka aad koobad aan soo booqano insha Allah ila min kanaalka ina subscribe aad tirahdo si aad u noqoto daawadaha koobaad oo helo muqaal walba aan soo gelino welcome okay good hadaba maanta muqaalkeena ciwaankiisu waxa la yiraahdaa confusing words confusing words confusing words ya erayo yaani dadka wareerinayo sida loo isticmaalo confuse waxa la qofku in uu ku wareero erayadan isticmaalkooda okay good hadaba erayga ugu horeeyo aan raamant inaan barano waxa la yiraahdaa a little okay so waxaan kala saari doonaa labadan eray a little iyo little okay a little iyo little so inta aanan maartay macnaha ingiriis ahaan meshaan ku qoran aanan macneenin waxaan in af Soomaali inta ku sharaxo si aan u fahanno si guud aan u fahanno a little iyo little waxay ku kala a little waxa la yiraahdaa wax yar ayaa la yiraahdaa okay yaani wax yar waxaas yarka aan waxa loo adeegsadaa wax aanan la xisaabin karin sida yacni marti magacyada loo adeegsado ashayada aan la xisaabin karin sida biyaha kale ma xisaabin karo cusbada oo kale saliid oo kale carrad oo kale wax aan la xisaabin karin ayaa loo adeegsadaa so a little marka waxa la yiraahdaa wax yar marka aad rabto inaad soo bandhigto tirada waxaas waa wax yar a little ayaad leedahay waxaasna bishardi han noqdaan wax aan la xisaabin karin little waxa waa wax aad u sii yar okay yeah a little waa wax yar littlena waa wax aad u sii yar so labadan eray midan ayaa ka sii yar okay a little iyo little tan ayaa aad u sii yar marka aad tilmaamayso ayteeda a little waxaan lahay waa wax yar littlena waa wax aad u sii yar ayteeda waxaan dhahay labadan eray bishardi waxaas la tilmaamayo waa in uu noqdo wax aan la xisaabin karin okay sida sokorto kala dhahay cusbado kale saliid oo kale biyo kale aan wax aan la xisaabin karin waa in uu noqdo bishardi good a little is used with positive quantity and the non countable nouns okay ya yeah, a little waxa loo isticmaalaa maartay wax aan la xisaabin karin okay ya yeah, magacyada aan la xisaabin karin okay it means a small amount hadaba waxa laga wadaa wax yar small amount wax yar or sum ama wax yar labadaan waa isku mid small amount iyo yes, sum okay good hadaba tusaale ina isla aragno tusaale kood wuxuu leeyahay there is a little milk in the refrigerator there is a little milk in the refrigerator okay yeah and frinjerka waxa ku jiro caana yar ayaa ku jiro okay xogaa caana yar ayaa frinjerka ku jiro okay so hadaba marka milk wax aan la xisaabin karo caanaha lama xisaabin karo so waxa leedahay marka a little milk hadaba marka qofkaani wuxuu u leeyahay caanaha meesha isku jiro waa caana xogaa yar waa okay yeah, that's good salaxigo would you like a little water ma u baahnaan lahayd xoogaa biyo ah okay so biyaha lama xisaabin karo right mary got a little bit of pie mary got a little bit of pie gabadha mary la yiraahdo waxa ay heshay xoogaa gabal waxay heshay pie waxa la noo cunada kamid ah oo martel isku dardaro ayaa la yiraahdaa hilib iyo waxyaabo noocaas ah oo la foornay ayaa la yiraahdaa okay ya yeah, marka noocaas cunadaasi wax aan la xisaabin karo so marka waxay heshay xoogaa cunno yar ayay heshay oo maashay baashas laga wado oo paydaas la yiraahdo good can't you discount it a little okay miyaadan martay aad discount waxa la yiraahdaa in wax laga nusqaamiyo oo qiimo dhimis lagu sameeyo can't you discount it a little hadaba itaasi waa calaam ishaaro waay waxaas markaas loo la jeedo ayay tilmaamaysaa okay yeah ayada ama maxaadan yani beec dhimis aadan u sameyn karin xoogaa ah beec dhimis xoogaa ah maxaadan u sameyn karin okay so a little ayaad adeegsanaysaa good
salaha ugu dambeeyo I need a little sugar, waxaan u baahanahay xoogaa sokor ah. I will have tea, yani shaah ayaan rabaa inaan cabo. I will have tea. Okay, sidoo kale little aan isla aragno. Little expresses a diminutive size or a negative quantity. Okay, little waxaa loo adeegsadaa in loo tilmaamsado maaragtay wax aad u sii yar. Okay, wax aad u sii yar. Little means little, waxaa laga wadaa almost nothing. Meel aan waxba, wax almost nothing, waxaa laga wax baabah ah. Yani wax aad u sii yar camal waa. Okay, or not much, ama wax aanan, yani aan badnayn. Okay, so saan idin sheega waaye, little tani way ka sii yar tahay. Markaad a little aad leedahay, iyo little-littleka aad u sii yar. Good, tusaale isla aragna si aan u fahno. I'm sorry, waa ka xumahay. I speak little French. Aniga waxaan ku hadlaa wax yar oo luqadda French-ka ah. Okay, yaa qofka hadduu dhihi lahaa I speak a little French, haddaba marka xoogaa French aan ku hadlaa waay. Laakiin I speak little French, wax yar oo French waay. Okay, so marka little waa wax yar waay. Good, there was little time to finish my homework. Waxaan haystay waqti yar aan ku dhameeyo homework, shaqada la iga soo diray, xaafada la iga soo diray. Okay, okay, good. Waxaan haystay waqti yar oo aan ku dhameeyo, so time wax la xisaabin kara maahan. That's why marka little aad adeegsanaysa. That's good. Okay, tusaale xigo. The kitten is little. Okay, kitten waxaa layiraahdaa maartay bisadda cunugeeda, cunuga yar oo bisadda ah. Okay, yaa cunuga yar oo bisadda ah waa cunug aad u yar. Okay, yaa saas ayaa tilmaamsanaysa. The kitten is little, bisadda cunugeeda yarta ayaa waxaa layiraahdaa kitten ayaa layiraahdaa. Okay, that's good. I have drunk little water this morning. Waxaan cabay biyo yar ayaan cabay subaxii saaka ah. Okay, yeah, so little water, so biyahaas uu cabay waa biyo aad u yar waay. Are we together? That's good. Okay, hadaba aan marka aan u gudubno. Okay, good. Hadaba marka aan isla aragno marka a few iyo few. Okay, a few iyo few kuwii hore waxa ay uga duwan yihiin. Kuwan waxaa loo adeegsadaa wax la xisaabin karo. Okay, yeah, wax marka aad xisaabin kartid ayaad u adeegsan kartaa a few iyo few. Okay, yeah, tusaale aan isla arki doonaa si aan u fahanno. Yeah, that's good. Okay, a few represent a positive quantity. Hadaba few waxaa loo adeegsadaa wax positive ah oo la xisaabin karo. Are we together? It is used with plural nouns. Hadaba waxaa loo adeegsadaa noun-yada maartay pluralka ah oo badan oo la xisaabin karo. It means few, hadaba waxaa laga wadaa some, xoogaa, a small amount, xoogaa. Okay, yeah, that's good. A few plus plural countable nouns. Hadaba a few markaad adeegsanaysid waxaa la adeegsadaa a few-di iyo noun plural ah oo countable ah oo la xisaabin karo. That's good. Tusaale aan isla aragno examples. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay he has a few good friends, so he is happy. Asaga waxa uu leeyahay xoogaa saaxiibo yaro fiican ayuu leeyahay, so he is happy. Hadaba asaga waa uu faraxsan yahay. So marka saaxiibadaas waa saaxiibo la xisaabin karo waay. Marka qofkaana uu tilmaamayo saaxiibadaasi wuxuu ula jeedaa xoogaa saaxiibo yar ah. Okay, hadaba hadduu eeda ka saaro oo few uu adeegsado waxay noqonaysaa kuwaani uu tilmaamayo kuwa ka sii yar ayuu markaasi uu qofka ula jeedaa. Hadduu dhaho few good friends, hadduu dhaho waa saaxiibo yar waay. Okay, yeah, that's good. Su'aalaha xigo, there are a few books on the shelf. Okay, yeah, buugaag xoogaa ah ayaa waxay saaran yihiin iskafaalaha, ayay saaran yihiin. Okay, shelfka ayay saaran yihiin. That's good. So buugaagtan waa buugaag xoogaa, so buugaagta waa la xisaabin karaa. Right, yeah, that's good. Su'aalaha ugu dambeeyo, we stayed a few days in Paris. Waxa aan joognay xoogaa maalmo ayaan joognay caasimadda maartay Paris ayaan joognay. Okay, and visited the Eiffel Tower. Okay, hadaba maartay baalkan dheer oo maartay xagga ku yaallo ayaan booqanay. Eiffel Tower ayaa liraa. Are we together? That's good. Paris ayuu ku yaalla, waa loo booqasho tagaa. That's good. So maalmihii waa maalmo la xisaabin karo. Waxaa leedahay marka a few days, haddaad tiraahdo few days oo eeda ka saarto, waxay ka dhigan tahay maalmahan aad ula jeeday a few days-kaasi way ka sii yar yihiin few days-ka. Okay, that's good. Tusaale ahaan haddaad tiraahdo shan maalmood aad joogtay oo aad markaasi aad ula tilmaamsanaysa aad leedahay a few days ayaan joogay shan maalmood. Haddaad tiraahdi haddii saddex maalin aad joogtid waxaa leedahay marka few days ayaa leedahay. Okay, yeah. Okay, few-na aan u tagno few. So few marka tani way ka sii yartahay, tan waxaan dhahay waa xoogaa yar waay, tanna waxaa waay
waa wax aad u sii yar. So few represent a negative quantity. Hadda few waxa loo adeegsadaa maartay quantity negative oo aad u sii yar or shortage ama a yar. It is used with plural countable nouns. Sidoo kale waxa loo adeegsadaa noun plural ah oo badan. It means not many. Waxa laga wadaa wax aanan badnayn, not enough, ama wax aanan ku filnayn. Okay, few plus plural counter nouns. Haddaba markii la adeegsanayo waxa la adeegsadaa few-gi iyo eraygi eray maartay plural countable nouns ah, eray noun ah oo magac ah oo la xisaabin karo. Okay, tusaale isla aragnay examples. Su'aalaha koowaad, I have got few friends in the city. So markay seen hadday tahay waxa a few good friends. Haddaba kan wuxuu leeyahay I have got few friends, waxa aan leeyahay saaxiibo yar ayaan leeyahay in the city oo caasimada joogaan. So I'm lonely. Haddaba aniga waxaan ahay qof cidla ah. So few friends. Haddaba marka qofkaas wuxuu soo bandhigaa si negative ayuu soo bandhigayaa in saaxiibadiisa aad u yar yihiin. Kanna wuxuu ahaa saaxiibo xoogaa yar waa. Okay, that's good. They have got few cake on the table. Waxa ay haystaan xoogaa cake. Cake baalkan yar macaanka la cuno lama musayal yiraahda. Xoogaa cake ay haystaan, cake aad u yar on the table oo miiska u saaran. So cake-gaasi la tilmaamay marka waa cake aad u yar waa few cake. Hadaba cake waa wax la xisaabin karo together. That's good. Okay, tusaale ugu dambeeyo, he has few photos on Instagram. Isaga wuxuu leeyahay sawiraan aad u yar ayuu wuxuu ku xaristay Instagram-kiisa, ciwaankiisa Instagram-ka ayuu ku xaristay. Hadaba sawiraantaas waa sawiro la xisaabin karo. That's why marka few loo adeegsaday. Few sababta loo adeegsanayo waxay tahay sawiraantii ayaa aad u yar waay. Okay, yeah, few photos are together. Yeah, that's good. So marka afartaasi eray waa afar eray oo badanaa loo adeegsado in qofku uu ku soo bandhigo wax yar in uu ku soo bandhigo. Are together? Yeah, that's good. So waxaas yarka aad soo bandhigaysana had iyo jeer waa inaad kala ogaato hadday yihiin wixii wax aadan xisaabin karin. A little iyo little ayaad adeegsanaysaa. A little waxaa u adeegsanaysaa wixii markay yihiin wax xoogaa yar. Little waxaa adeegsanaysaa wixii markay aad u sii yar yihiin. Waxaasna ay yihiin wax aadan xisaabin karin. A few, if you know, handa waxaa u adeegsanaysaa wax aad xisaabin karto awitigeeda oo gacmaha aad ku tirin karto. A few waxaad adeegsanaysaa wixii markay xoogaa ay yar yihiin. Few-na wixii markay aad u sii yar yihiin. So insha Allah ku xarijeynaya afartaas eray inaan fahnay oo muuqaalkan aan ku fahnay. Wixii su'aal insha Allah xagga commentiga ayaad maartay igu weydiin doontaan. Insha Allah maanta iyo maalinta hegto khayr tiro badan ayaan idinku ogahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.